الأنبياء والمرسلين مقعي قورتو حلي مقعي حسين نتان شامع فارح حلي قنو حلي حساس وسلاة دي باب القلية حقوك يا الله تاغن سلاة دي باب القلية أن هدان كديبتو وحي تلقلينا إدات كان يبلشادة يدالك يدولة دوتو صالة وهدان كديبتو وعويان واحد مداب إن وحوغا بريهان كل بقار إياهي إنا حيسطو ودالكين يدات كان نبكو سوكر بي een waxaana kamida waxa weeyaan wax qabyaalad la yiraahdo aan darino ahayn shakhsi kastaana ama danta taifka helaba ta aakhirada helo waxa wanaagsan inaad dan ama hadal kula kufa inaad ku hadashid haddii wadaatay inaad hadal kula kufa ku hadashid dalka waxayna ka wada saaran xilbayna ka wada saaran haddii gabar tahayna hadal kula kufa inaad ku hadashid qof kasto aqoon leh inuu hadal dadka wuxuu taray dalka wuxuu taray diinta wuxuu taray inuu ku hadlo markaas waa wanaagsan dadka waxaan leeyahay bulshada waxaan leeyahay oo ruuxi inoo dana ee dalkeena u dana ee diinta u dana ee adiga ku dana lagu hadlo xukuumadana waxaan leeyahay war dalka u guntada dhexda u xidha waxa weeyaan wax soo kordhin waad moodaa wax soo kordhin badan inaan soddonka sano keenin waxa weeyaan waxa kamida dalka iyo danta inaad hadalka aad tiraahdeed ugu ilaalisid oo wuxuu ku saleysan yahay adeegtid oo aad ilaalisid waxa kamida dalka iyo dalka wuxuu wax u taraya inaad markaad idigu xil lagu dhiibo wax kororsi aad keentid oo aad soo kordhisid aqligaaga iyo maalkaaga iyo cududaada inaad intaba aad ugu soo kordhisid waxa weeyaan haddeer waa la moodaa subixii islaanta yar xabuubka iibinaysa haddaad u timaadid waxay ku oranaysaa kii hebel wuxuu yidhi moogta ee xabuubta daasadan xabuubka ay mayska kaa bixisa haddaad tidhaahdidna hooyo weligii dhowaato iskama kay bixin faroorada daasadaadan xabuubta ayse iskaa kaa bixin lahayd falugeed qaba haddaad tidhaahdid waxay ku oranaysaa kuma dhegaysanayso war dalka qabyaaladda aan ka saarno aan dhinaca loo wada jeesto aan u guntanno marka dalkeennu wax noqdo ayaynu inaguna wax noqonaynaa ninka siyaasigaa baa yimi ninka siyaasiga ah ninka siyaasiga dalka waxaad moodaa saddex qaybood inay u kala go'an yihiin siyaasi ganacsade iyo nin aan inagu dad qalu bixiyo dhakhtara siyaasigu halkay maalinta ugu baxaysa adu dalkuba rogmaray ayuu ku hadlaya ganacsaduhuna wuxuu doonu keenaya maanta waxaa cirka inuu ku maraya wixii sarifka loodhan jiray ku qof boqol qof oo israacayo oo sarifka intoodkana ka hadlayaan ugu maarag danteenna inaynaan shacabku aanu ka hadlayn oo wax kale uu ku foogan yahay baan lagu arkaa waxa weeyaan waxa kale nin la yidhaahdo ganacsi ayaana waalay oo wuxuu doono keenaya siyaasi ayaa isaguna ayna haysta arrinkiisu yahay seef oo haddaad tidhaahdeed dalka shalay baad waxahayd maanta maxaad u qabatay berri maxaad u qabanaysa aan kaaga jawaabin waxaan ku soo gebagabaynayaa war shacabku ha ka hadlo dantiisu dowladduna wixii danteenna ah inoo qabato soddon sanaynu jirnaa inagu inayna qaab soddon jiri aan qaan gaadhi inaynu nahay baan inagu soo arkaa waayo argeysan biyo gelin kari laana lacag la'aanina inama hayso tamar daraanina inama hayso dad nuxuxumana inama hayso dani shakhsiya wax la yaadaa in haya dani shakhsiya wax la yaadaa inuu wada socnaa sagiir iyo kibiir madaxweyne ilaa kaugu hooseeya maxaa igu jira buu ka odhanaya waar soddon jir aan qaan gaadhin baynu nahay aan qaan gaadhno dowladdeennu aan qaan gaadhno shan iyo toban maamul jiraba wax qabsada yaynaan higsi fog laynu ku indhaan laynu ku gadaraan darino aynaan odhan waxaynu doonaynaa oo un guntanahay oo raacdaynaynaa wax la yaadaa aqoonsi wixii gacantaada ad goysata wax ku qabsa horta aqoonsiga marka waa dooniye malihiyaan la doonin ha la doono laakiin argeysaad biyo gelin kari laada soddon sanna waad jirtaa mana tiida damaagmaysa qaangaadhna ma tiid maxaa ku haystaa way war waxaan isweydiinno waxaan ina ka xun isweydiinno yaynaan heer hebel ku saasin yaynaan haddeeb waxgasa meel kale laynu ku jahabaabin waxayna ka xun inagoo aan isweydiinno maxaa dhacay maxay lugta jeeniga u gaadhi leedahay sideen waxay yihiin waxa weeyaan subaxii markaad soo kalahdid subaxdii markaad soo kalahdid meheraddaada adeeb xugmaseena iska kaa bixiseen kale soo ma egtid war maxaynu inagana haysta ilihii dhaqaalaha maxaynu u dhaqaajin laanahay warshadii galleyda meeday tii sibidhka meeday tii saamaaya hargaa meeday intuba wa guuxayaan markaynu soo gallaye maxayna haysta lacag la'aanina ma haysato kuwan guryaha dhaadheer ina ka dul dhistay haddeen xuse lacagtayna ka helay inuu la xisaabtanona lacagtiina wax noogu qabta haddaad doontaan idinku sheerba yeesho ayaa meesha inoo taalla rag kalena inoo soo dhalan maayo anigu waxaan ku soo hagaajinayaa ku soo gebagabaynayaa wardanteenna garana wasalaamu calaykum.